meeshaan cilmi hagar guuray ma ku dhintay nabadoonkii cala madaxweyne waxa loogu aaray ceel hareeri ninkii cali madaxweyne oo ciidanka soomaaliyeed ugu fiicnaay oo dalkan inuu xoroobo qaybtiisa ugu weyn lahaay allah u naxariistay waxaa satuure galcad ma ku dhintay gabarta inaa guur ma gashaa inana waxaa satuure soo aaray waxaan ugu soo warna loogu ma aaraaye warna loogu aaraa reer maqukuri abaalaa lagu leeyahay abaalka adduunka ninka loo galo oon gudin waa dayus ee abaalkii laydinku leeyahay oo meeshaan inaad maanta ku caweysaan ood ku cibaadaysataan oo waxaan rabna isku dhahno oo annagoo og aanan aqoon waxa meeshaan jooga kalsooni meeshaan ku taagno dhiig dadaaday ku timid wiilal gadgaduudana dhulka laydin gashay si aad sharaf u yeelataan u xorowdaan dalka wax ma ka xoraynaysaan hadda ka hor tardaan tegay shaqaan u diray ballanaan kala qaadanay saddex beri gudahooday ballantii boqolkii boqol oofiyeen islaam ballan gala ma tihiin gala dagaalka shabaabka gala dagaalka shabaabka warka kale meel isaga xira waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waxaad rabtiin in la weydiiya